waxa ku gaaf wareegaya muqaalo la moodo dagaal soo socda dawladuhuna waxa ay ku tartamayaan farsamayntiisa iyo ka ganacsigiisa laga bilaabo Mareykanka, Ruushka, Kuuriya, Shiinaha ilaa laga gaaro Khaliijka Carabta, Iran iyo Turkiga. Hadaba maxaad ka taqaanaa sooyaalka tartanka gantaalaha difaaca cirka? Muxuu sii yahay qorshaha dawladaha ku tartamaya? Wama kharitatu almutanafisina hawla. Hubkii ugu horeeyay ee difaaca cirku waxa uu soo shaac baxay sanadkii 1807-kii kadib markii Ruushku u adeegsaday qoriga Ballon Canon si uu u soo rido gantaalaha parachute-ka lagu qaado ee Faransiiska xilligii ay go'doonsanayd magaalada Paris. Hubka cusub ee Ballon Canon waxa uu dhulka soo dhigay 7 gantaal oo ah kuwa parachute-ka lagu qaado, intii kalena waxa uu ka hor joogsaday inay suxora u duulaan, sidaas oo kalena waxa uu soo dadajiyey isdhiibidii Faransiiska sanadkii 1807-kii. Soo ridistii koowaad ee diyaarad la soo rido iyada oo la adeegsanayo hub dhulka yaal waxa ku kacay Cuthmaaniyiintii hore xilligii ay dagaalka kula jireen Talyaaniga sanadkii 1912-kii, waxa ayna diyaaradaasi ku soo dhacday dhulka Liibiya markii uu qarxay dagaalkii koowaad ee adduunka. Iyadoo la adeegsanayo diyaarado ayay dawladuhu bilaabeen inay ku tartamaan difaacashada bartilmaameedyadooda dhulka, badda iyo cirka weliba si aad u qoto dheer. Dawladihii dagaalamayeyna waxa ay gacanta ku dhigeen madaafiicda lidka diyaaradaha oo ah noocyo kala duwan, kuwaasoo loo yiqiinay AA Gunneries ama AA Gunneries, waxaana lagu jiidi jiray gaaragacan ama kaariyoone iyo fardaha. Jihaynta iyo ridista hubkaas waxaa loo adeegsanayay qaab gacanta ah, iyada oo ay ka garab shaqaynayaan raadarada iyo kunjiyada waaweyn oo ilays ku shaqeeya, kuwaasoo habeenkii lagu baarayo hawada sare. Si ka duwan gantaalaha parachute-ka lagu qaada diyaaraduhu ma ahayn bartilmaameed sahlan. Guushii Jarmalka oo dhan sanadkii 1914-kii waxa ay isugu soo biyashubatay soo ridida hal diyaarad oo keli ah. Ha yeeshee, horumar la taaban kara ayaa la gaaray kadib markii dagaalkii sii holcay. Xasuuq dhab ah ayaana ka dhacay hawada sare ee Yurub sanadkii 1917-kii waxa ay taariikhdu diiwaan gelisay soo rididii Jarmalka ee 1500 oo diyaaradood, halka Faransiiskuna soo riday 500 oo diyaaradood, iyada oo Ingiriiskuna uu soo riday ku dhawaad 350 diyaaradood. Horumar weyn ayuu sameeyay difaaca cirku intii u dhaxaysay labadii dagaal ee adduunka, waxaana la adeegsaday madfaca Krupp oo Jarmalku sameeyay nooca 88 mm intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee Isbain. Intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunku, Ingiriisku markii ugu horreysay waxa uu ku daray raadaradiisa nidaam haga rasaasta madaafiicda wax yar ka hor dagaalka. Taasina waxa ay keentay inuu awood u yeesho soo ridida diyaaraddii ugu horreysay ee Jabaanka, taas oo ku dul dhacday Singapore, iyada oo la adeegsaday gantaal noociisu yahay 4.5 inji, iyada oo haddaba dagaalkii sii fiday siina kululaaday ayaa waxaa soo baxay noocyo badan oo hub ah oo la hindisay, kuwaas oo u badan hubka lidka diyaaradaha sida qoriga daran dowriga u dhaca ee Jarmalka ee Fliegerfaust oo garbaha laga rido, madaafiicda Bofors iyo madaafiicda nooca M ama shilkaha ee Mareykanka, iyada oo haddaba la sameeyay horumar weyn. Haddana natiijooyinkii la gaaray ma ahayn kuwa lagu qanco. Difaacyadii dhulka ayaa la jebiyey iyada oo la adeegsanayo dhinaca cirka 90%. Dhammaan duqeymihii dagaalka ee dhinaca cirku waxa ay xaqiijiyeen bartilmaameedyadoodii ka soo guuridda haleelidda bartilmaameedka iyada oo la isticmaalayo 30,000 oo xabadood iyo u soo guurinta 4,000 oo xabadood. Wax badan ma aanay bedelin intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeya midowgii Soofiyeed iyo Mareykanka. Hannaanka difaaca cirku waxa uu qayb ka ahaa tartanka ishubaynta iyo dagaalada wakaaladda ee u dhexeeya labada dawladood ee caalamiga ah si looga hortago hub cusub oo ay ka mid yihiin gantaalaha balaastiga oo awooda inay xambaaraan madaxii nukliyeer ah sida gantaalka Somyork oo uu sameeyey midowgii Soofiyeed, kaas oo ay ridadiisa ama fogaanta uu wax ka dili karo ay gaaraysay 9,300 km, iyo gantaalka Atlas oo ay ridadiisu gaaraysay 18,000 km islamarkaana uu sameeyey Mareykanku. Hannaankii difaaca Ruushka ee ugu caansanaa xilligaas waxaa ka mid ahaa gantaalka Sa-75 Davina, kaas oo awooday inuu dhulka soo dhigo diyaaradda Lockheed U-2 ama Dragon Lady ee Mareykanka intii ay taaganayd dhibaatadii Cuba sanadkii 1926-kii. Waxaa kale oo jiray hannaanka difaaca Sam oo aad u kala duwan, waxaa ka mid ahaa nooca garbaha lagu qaato oo loo yaqaano Sam 7. Sam waxa uu ka ciyaaray kaalin muhiim ah isaga oo ka dhinac dagaalamaya madfaca shilkaha soo rididdii diyaaradaha Mareykanka sida B-52 intii uu socday dagaalkii Fiidnaam sanadkii 1915-kii ilaa sanadkii 1975-kii.
tira badan oo kamida saamna waxa iibsaday Suuriya iyo Masar kadib qasaaradii la yaabka lahayd ee dagaalkii 6da maalin ee ay la galeen Israa'il sanadkii 1976kii maqnaanshaha hanaanka difaaca cirka oo wax ku ool ah ayaa sabab u ahaa qasaarihii Masar iyo Suuriya ee gaaray inta badan ciidankoodii cirka ee xilligaas difaacan cirka ayaa kaalin weyn ka qaatay isbeddel ku dhacay miisaanka awoodda labadaas dowladood iyo Israa'il intii lagu jiray dagaalkii feejignaanta sanadkii 1996kii ilaa 1997kii iyo dagaalkii Oktoobar ee qarnigii tagay marka la eego hanaanka difaaca cirka ee ugu caansanaa Mareykanka waxaa kamid ahaa hanaanka difaaca gantaalaha qaranka ee Nexus hanaanka ilaal oo ujeedadiisu tahay inuu ka hortago gantaal walba oo balaastig ah oo sida hub nukliyeer ah oo ay suurtagal tahay inuu ka yimaado dhinaca midowgii Soofiyeed iyo hanaanka difaaca Avenger intaasna waxaa dheeraa gantaalaha Stinger oo qof kali ah u adeegsan karo taas oo suura gasha sanadkii 1981 waxa ayna gantaalahaasi ahaayeen sababta xabaalihii diyaaradihii midowgii Soofiyeed maalmihii uu socday wixii loo yaqiin jihaadka Afghanistan 80-yadii qarnigii hore iyada oo hadaba la tixgelinayo waxa u dhaxeeya wixii tagay ee fog iyo faahfaahinta maanta waxaa sii badanaya magacyada hubka difaaca cirka nuucyadiisa hindisidiisa iyo adeegsigiisa dhulka badda iyo cirka iyada oo hubkaas lagu farsameynayo wadamo badan oo ka mid ah adduunka ayaa haddana qaarkiis la kala xulan karaa waxaana lagu magacaabi karaa difaacyada ugu halista badan tusaale ahaan hindiya oo kale waxa ay haysataa labada difaac ee baad iyo aad kuwaas oo uga hortagi kara gantaalaha fogaan dhan 30 ilaa 80 kilomitir oo dhinaca cirka ah shiinaha oo kale waxa uu haystaa hanaanka difaaca Hong G9 kaas oo awooda inuu dhulka soo dhigo 9 nuuc oo ka mid a diyaaradaha iyo gantaalaha taas beddelkeeda Israa'il waxa ay farsamaynaysaa hanaanka difaaca dahaarka birta ah kaas oo u gaar ah ka hortagidda gantaalaha ay ridadoodu tahay 4 ilaa 7 kilomitir iyo shucaaca isna birta ah oo adeegsanaya fallaaraha laysarka si loo soo rido bartilmaameedyada ridadoodu tahay 700 ilaa 800 kilomitir sidaas oo kale Israa'il waxa ay haysataa hanaanka difaaca ee sahmi 3 oo awooda inuu ka hortago gantaalaha meel ka baxsan hawada Israa'il waxaa jira hanaan difaac oo ay wada leeyihiin Talyaaniga iyo Faransiisku waa hanaanka difaaca Aster waxa uu awoodaa inuu ka soo rido bartilmaameedka fogaan dhan 100 kilomitir ha yeeshee horyaalnimada Mareykanka iyo Raashiya ayaa weli sii ah mid fariid ah hanaanada difaaca Patriot iyo Thad ayaa ah cududda difaaca ugu xoogga badan ee Mareykanka hanaanka difaaca Patriot waxa uu awoodaa inuu uga hortago dhammaan nuucyada diyaaradaha iyo gantaalaha fogaan dhan 80 kilomitir waxa uuna u shaqeeyaa si automaatig ah iyada oo aan loo baahnayn in bini'aadam ku lug yeesho ama ka shaqeeyo waxaana loo iibgeeyey oo laga iibiyey dhowr waddan oo isbahaysi kula jira Mareykanka sida dowladaha Yurub Khaliijka Carabta Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed marka la eego hanaanka difaaca Mareykanka ee Thad oo aad halis u ah waxa uu xadeyn karaa bartilmaameedyada gudaha iyo dibadda hawada fogaan gaaraysa 200 kilomitir dowladda keli ah ee heshay ama Mareykanku siiyey waa Imaaraadka Carabta Mareykanku waxa uu haystaa hanaan difaac oo argagax badan kaas oo isaga u gaar ah loona yaqaano GMD ama Ground Based Mid-Course Defense kaas oo loogu talagalay ka hortaga gantaalaha balaastiga ah oo ay suurtagal tahay inay ridaan dowladaha Kuuriyada Waqooyi iyo Iran waxa kale oo jira hanaanka difaaca Aegis oo u taagan difaaca gantaalaha badda kaas oo ku xiran maraakiibta iyo gujisyada dagaalka Mareykanka Mareykanku waxa uu haystaa 33 markab oo ku gaashaaman difaacaas Ruushku waxa uu haystaa 2 hanaan oo difaac oo caan ah waa SA-300 oo qadiim ah balse u dhigma hanaanka difaaca Patriot ee Mareykanka waxaa loo badinayaa inuu awood u leeyahay soo ridista gantaalaha Tomahawk ee Mareykanka waxa kale oo uu haystaa hanaanka difaaca SA-400 oo awooda inuu bartilmaameedyada ka garaaco fogaan dhan 200 ilaa 400 kilomitir waxaana Ruushku diyaarinayaa hanaanka difaaca SA-500 kaas oo la sheegayo inuu bartilmaameedyada ka duqayn doono fogaan dhan 600 kilomitir si haddaba lagugu sii kordhiyo argagaxa bal arag hanaanka difaaca ee 235 nodal ee Ruushka kaas oo warbixinada warbaahinta Ruushku ay sheegayso inuu diyaar u yahay inuu ka duqeeyo dayax gacmeedyada meel ka baxsan hawada Ruushka waqtigu waa socdaa farsamaduna waa sii horumaraysaa iyada oo ay koobmeen dagaaladii tooska ahaa ee u dhexeeya dowladaha waxa ayna u muuqataa in tartanka difaaca hawada ee maanta uu noqday mid ka badan kana ballaaran aalad ama qalab garaad ama caqli leh oo ku dul wareega waddanka waxa uu isu rogay
ganacsi ribix badan oo ka faa'iideystay walaahowga iyo cabsida xukuumadaha sheekaduna waxa ay ka tagtay tartan ishubayn ah iyada oo u dalacday tartan ganacsi oo ay hoggaaminayaan labada dawladood ee ugu waaweyn adduunka meel walba oo aad ka tagto qaaradaha adduunka waxaad arki doontaa hanaan difaac oo ruush ah ama hanaan difaac oo maraykan ah ama labada difaac oo wada jira oo ay hal dawladi wada haysato sida sacuudiga oo saxiixay iibsiga hanaanka difaaca sa 400 ee ruushka sanadkii 2017 Iran iyo Shiinaha waxa ay iibsanayaan hanaanka difaaca sa 300 ee ruushka waxa ayna qudareynayaan iibsiga sa 400 iyada oo Indiana ay ka iibsanayso ruushka iyo Israa'il si ay u wajahdo Pakistan Japan iyo Kuuriyada Koonfureed waxay ka iibsanayaan Mareykanka iyaga oo ka cabsanaya Kuuriyada Waqooyi difaacyadani waxa ay ahaanayaan hubka gabaad laga cabsado oo u kaydsan adeegsi kooban hayeeshe hubkani ma ku jiraa gacan amaan ah bal ka waran hadii uu galo gacanta kooxaha hubaysan oo xaq jir ah dhamaana waxa la xasuustaa dhacdadii diyaaradii Malaysia oo lagu soo riday gantaal iyada oo dul maraysa Ukraine ayna ku dhinteen 280 qof oo la socday sanadkii 2014 bal ka waran hadii hubkani gefo bartilmaameedkiisa dhabta ah sabab la xiriirta dhinaca barnaamijyeynta ama burcad u dhacdo habka kombiyuutarka laga maamulo kaba sii mudane ka waran hadii uu holco dagaal caalami ah oo cusub iyada oo ay taal tirada intaas la'eg oo ah hub wax laaya xaaladan oo kale sheekada ku saabsan soo rididii gantaalkii baarashuudka ee Faransiiska sanadkii 1870-kii waxa ay noqon doontaa oo keliya hamaad iyo qosol holac madow ayaa haleeli doona wax walba oo samada ku duula ama ku dabaasha hawada dhow waxa ciladoobi doona xarumaha telefishinka waxaa la joogsan doona dhaqdhaqaaqa badmaaxa caalamiga ah iyo 100,000 oo duulimaad oo maalin walba ka kacda daafaha adduunka haddaba xaggee u socdaan awoodaha waaweyn ee farsamada difaacyada cirku muxuu se yahay mustaqbalka uu sugayo adduunku iyada oo dawladuhu ku tartamayaan gacan ku hayntiisa